wufuda kasoo degtay garoonkan oo tir ahaan aad uga badnaa kuwii shalay halkan kasoo degay oo dhamaantood u yimid caleemasaarka waxa ka aad iyo aad u faraxsanahay karaamada leh iyo sharafta leh iyo sida kuwaxu badan runtii meesha lagu soo dhaweeyey aadaan u faraxsanahay reegarowe iyo puntland waa isku dambeen adigaa wax badan waa sarotona laakiin anigaahay shacabka reer puntland waxaan u tahanyeynayaa dowladda iyo shacabka intaba doorashada nabadgelyo leh iyo awood wareejinta sida nabadgelyada u dhacday aad iyo aadaan ugu tahanyeynayaa mar kale iyo mar kale.